بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 ورحمة walla yaabay gaalada qasatan aad ay u yaabeen waayaabay war maxaan nahay war maxaan ugu dhacay war saanu si ku dhacday sidii loo si ogaa way arrinkaan way la yaabay riyalay bidamo waxba balla hayga yaay siyaasadda kusoontiin dadka reer Falastiin oo ay hoggaaminayaan Hamas iyo gruubada kale ee jihadiga ayaa hal mar waxa lagu arkay dhulkii ay falay Israa'iil ka qabsatay ama Yuhuud ka qabsatay Falastiiniinta oo deegaanada ka sameysatay oo silagyada ay ku muday oo xuduudaha ay ka dhigtay oo ay ka jartay Falastiiniinta kale ayaa waxa lagu arkay ciidamada Hamas dadkii reer Falastiin ayaa lagu arkay waa la yaabay waxay ka yimaadeen dhulka waxay ku yimaadeen dhulka hoose ku yimaadeen waxa la leeyahay waxay ku yimaadeen cirka ay ku yimaadeen diyaarada yaryar oo parachute ah oo mootooyin watay ku yimaadeen oo markii dhulka soo digaana mooto amal u soconaaya waxay ku yimaadeen badda oo dooyaal ay soo raaceen dhulka hoose ay soo mareen ayaa leeyahay waxa lagu baraarugay uun ayaga oo la saaran ciidamada Israa'iil taangiyada la saaran ayaga oo kuwi badda fisqi ku sameeynaa gaaladii badda ku raaxaysanaysay la wada taagan oo takbiirta qaadaya hal mar lugu baraarugay gaaladii waxa ku dhacay tii iyo wareer ayaa ku dhacay waxa ugu weyn ee laga hadlayo markii idin sheegaya point weyn ee laga hadlayo ayaan ku sheegaya marka waxa waaye Israa'iil sidee ku ogaan weysay in waxaanu dhici doonaan oo la sii qorsheeyay oo hawshaan sii socoto ilaa waa wax weyn moqti meelo dhul badan ayaa laga qabsaday hal mar waxa lagu arkay Israa'iil gudaheeda lagu arkay sidee ku ogaan weysay موساد أما سردونكا إسرائيل أولا لها سردونكا دونكا أغو حقتا بضان أما معنى محال لها يغو أغالكا بضان إلهي سبحانه وتعالى يا أغال بلا أدنك أقل يسون إسكيريها يا كتوسيسا إيتاس كتوسيسا موت أيا علشان وحي أغاوايين لباتدان كسو سعطا أما معنى محال إن لقب صدونا أما عيد مذودا إن حريحا للسو قل دونا يدون حتى حبض الدعن أيدون لأغانين إن عيد سو سعطان sidee ku ogaa waynaa le waa la yaabay hadda sidoo kale suuntiin wadan walba adduunka kamid markay wax ka dhacaan waxa la soo miciin bidaa muusaad oo dheerada warbixinta intaan warbixin waxaan keysiin in war ahwaash ka warrama laakiin maanta ayagi ay jikku tahay ayagi ayaan ogeyn meel laga soo galay ayagi aan runtii waxba ogeyn ayagi tii ku jira maanta waa yaabayn madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in macnaheedu waxa la waxaanaysan in attack inay san aheyn macnaheedu maxaa la yahay hal mar duqeyn dhacday inay san aheyn weerar hal mar ah wadankiisa dhana wuxuu Israa'iil dhana wuxuu ilaamiyay dagaal oo ilaamiyay xur dagaal aan dhamaad lahayn ayaan gelinaa waxay weerareen oo duqeymo iyo macnaheedu maxaa la yahay taangiyaal ku garaaceen dhulkii Falastiin laakiin waxa looga siyaabsaday waxay u dirtay Hamas ama gruubyadii ka dagaalamay dhamaantood waxay u direen wax ka badan 5,000 oo macnaheedu waxay u direen oo gantaala ah ayaa waxa loo diray Israa'iil loo diray Israa'iil meel walba maanta waa laga kala cararaya airport-yadii Falastiin waa joojiyeen wax duula diyaarad kici karta haba yaraatee malaha waxaan la yiraahdaa sayrinka ama kadiga gantaalada soo dhacaayo ayaa meel walba ka qeylinaya Israa'iil ama Tel Aviv ahaato ama Qudus ay haystaan xoog ku haystaan ahaato ama magaalo kale ha ahaato amelihi dalxiiska ahaato Israa'iil oo dhan ayaa la wada aamusiyay maanta waaya banta Israa'iil waaya banta gaaladii taageeri jirtay meel walba ayay ka qeylinayaan meel walba waxay kala yihiin gruubka gacsada gruubkiisana ahaa ayaa Israa'iil soo weeraray Israa'iil waa la weeraray macnaheedu maxaa lahay way dhibaato weyn aan dhacday ayagii ayaa calashaan ay u dareemayaan dad intii ku dhimata weerar ay soo qaadaan Falastiiniyiintu dad intii ugu badnayd ayaa ku dhimatay meel walba waxaad ka arkaysaa gantaal socda iyo mid kale oo ka hortagaya Israa'iil hadda iyada maantay
weli lama arkin Israa'iil oo difaac ka ah Falastiin laakiin maanta waa la arkay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa sababay in tani waa fasirka aayada Qur'aanka aayada ah mata nasrullah ala inna nasrullah qareebun min almuhsinin Ilaahay subhanahu wa ta'ala markii la qoosto oo la yiraado war waa daalnay in guul heli mayno ayu Ilaahay subhanahu wa ta'ala gargaarka oo siyaadada muslimiinta marka een runtii waa wax la yaab leh waa wax qariib ah arabtii ayaa xitaa yaaban oo la yaaban oo leh warsaano sidee ku dhacday saano sidee ku dhacday een adduunyadiin hadda waxa aad ogaatiin maanta way sii kala tagaysaa adduunyadu maanta waa sii kala tagaysaa Mareykanka iyo Israa'iil xitaa waa sii kala fogaanayaan waayo wadan walba wuxuu ku qasban yahay inuu wadankiisa focus ka saaro adduunyada maanta jirta wadan walba een dowlad walba iyo dalkeeda waa xooga waxa sii yaraanayso adduunyadu maanta een faragelinta isku haysay een dowladii kale dowladii isku tiirsan oo macnaheedu waxa laha een difaac ahaan isku tiirsan oo amni ahaan isku tiirsan oo is ilaalinayaan way jirtaa sida NATO kale way jiraan laakiin waxa ogaataa adduunyadu maanta waa nin walba oo nafta nabi iyo ummada wadan walba oo weynaa oo dhaqaale haystay een wax weynna ma jiraan een oo ku faanaya hanti iyo adduunyo ku faanahay maanta waxaa ka jira sicir barar maanta waxaa ka jira siyaasad iyo kacsanaan ayaa ka jirta maanta xaalad adag ayaa adduunyada oo dhan ka jirta marka xamaas iyo falastiiniyiintu waxay ka faa'iideysteen arrinkaas ayay ka faa'iideysteen dowladaha waaweyn xitaa markii ka hadlayaan dowladda Mareykanka kolkal waxay tiri labada dhinac waxaa u haboon inay xaalad dejiyaan lama dhihin calashan falastiiniyiintu waa inay meeshan ka baxaan saan waa inay yeelaan dowlad toos uga hortimi ma jirto waayo adduunyadii maanta ayagaanba fadhinba waxaa la dhihi karaa midda kale falastiiniyiintu waxay ka tusaale qaateen ama macnaha maxaa la waxaa dhiirigelisay dagaalada ka socda Ukraine oo kale ayaa dhiirigeliyey oo Ruushka sida ugu babac dhigeen ayay calashan casharo badan ka qaateen inkastoo ayagu ay dagaalada iyo ugu horreeyeen laakiin haddana maanta waxaa dhacday in hub la heli karo in ciidan la sameysan karo in macnaha maxaa la yaan xoog adduunyadu waxaa kasii dhammaanaysa xooggii la isku haystay iyo hubkii la isugu faanaya ayaa kasii arrintaas ayaa sii dhammaanaysa marka adduunyadii gaalada oo dhan maanta way yaaban tahay xasan heysti xasan aadan ayaa meel walba ka daaran haddii aad is leedahay falastiiniyiintu ma oga heesta oo gumaysiga ee u qaada xasan aadan ayaga meel walba ay uga daarantahay ugu waa calashaan waxay taagan yihiin waaba heesta qaranka inay ka dhigaan ama calanka dhigaanay ay ku dhow yihiin marka heesta calanka ee Israa'iila meel falastiina meelba ka daaran insha allah hadii laad maguul ayagoo wadana wanaagsan baraaro ku jira adduunyadaas kale lamidaan u rajeynaynaa runtiina maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwa adag ayay ku noqon doonaan dadka reer falastiin insha allah ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafsiiyo ama ilaahay subxaana wa tacaala kuwa adag ugama dhigo laakiin sidan bini aadankii aqliga uu sii sheegay waxaa leeyahay weerara ku socon doona waayo madaxweynahoodii xumaa ninkii waxaa la yiraahdaa horta Benjamin Netanyahu waxnu casaa la yiraah wuxuu iclaamiyey dagaal socon doona aan dhammaad lahayn oo wax lagu xoreynayo oo lagu aargoosanayo siyaasa kusoonti dadkoodii oo dhan ayba ka xeesteenba maqulooyinkan falastiiniyiintu waxay ka xeesteen dadkii ay xeebaha ugu yimaadeen dad ay xeebaha ugu yimaadeen ayaa jira ayagoo ku baashaalaya kumanaan kuna horey u ka xeesteena leeyahay ciidamadii qaari waxay geysteen saldhigyadoodii geysteen taangiyadii qaar ay wateen ayagoon xitaa gubin markii dambe ay gubeen qaabkii qaarkii aysan wada karin laakiin iyadoon dagaal dhicinoon la gubinoon waxba qalitac dhicin horta xariirahooda ayagu taaganba ayay ku baraarugeen marka runtii waa wax qariib ayay ahayd maanta waa maalin taariikhiya qof kasta ayaa ka hadlayo insha allahuna waxay noqon doontaa wax oo caadi ah in calashan dagaal caadiya ayay noqon doontaa meeshii awel falastiiniyiinta uun la weerari jiray dhulkoodana way soo cesho doonaan insha allah hadii laad maqaab badan idhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.